بسم الله الرحمن الرحيم صباح ونعكسان داو وضع حد كسر واتان وركي يقودن بي سوماليا وصباح نمي سنين تاريضي كواسيسان تاي سدح دبيش الشناد يمي لباكن كوبي لباتان قدبضي حيساها بدان داو دوتان وحكا غيب نقونيا دغدغاق عيدان ومقالا دا مقدشا ميلا كم بدا كبي لو ديكا دي مركي وقوستي تليكو حيقينكي عيدان كهرم عادا وحانا دغدغاق عيدان ويهاي ميتسي اده لو قدري مي وضد مكال مكرم يا مقدشا سناتر موسى السعودية لحونا وحا ومدحوين فرماجو وشاقة إن كرسي قو بانايو أما وحا او هاي وصود ديو مركلة دقال مقالة دا مقدشة لقا عابسي قبينو كقرحو دولة دا فدرالكو سوماليا نوحا إدقنين أدق قدرتي سياسيين تقرغدا غيضا علوسكو دا مقالة دا مقدشو ريز موزار ربلونا حبنا كتر سنميدو ومشرحين تا أيو لكل ميا حلو إعلامي وقت قو قبسومي شركة ودا تشيغة أدو رشوين كهدبا شبو قبسومي يا انتو يكو قبسومي يا wada wadoontaan kama barna xog muujinaysa in ciidamo gaduudsan ay ku sugan magaalada Muqdisho dawladdu ay qorsheynayso in mushaaraad kale ga goosto oo faafasan wada wadoontaan haddii taay markii ku dhisay channelkan soo boqoto fadlan subscribe u saar muuqaalkana like gree gambareelkana furo mahsanid ayaan ku raacinayna sunuqdu naxsan ramadaan ul kariim dhaqdhaqaaq ciidan ayaa magaalada muqdisho ka soconaya inkastoo sidii hore uu ka bedelan yahay dhaqdhaqaaqan ciidan uu yahay mid kadib markii taliye ku xigeenkii haram cadii ciidankiisa ay ku biireen ciidamada gaduudsan ee muqdisho jooga isla markaana isku magacaabay ciidanka badbaado qaran waxaana tani ay timid intaliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan qor oo lagu dhaqaaq ciidan sameeyo maadaama taliyahan uu muhiim u yahay isla markaana xubnaha ciidanka lagu aasaasay haramcad uu qayb ka yahay muumin Ciise Maxamuud ciidamuhu hoggaaminaya ayaa goostay shalay gelinkii dambe oo dowladda federaalka Soomaaliya ayay ka goostay waxaana ay ku biiran ciidanka taabacsan mucaaradka waxaa la sheegay in sarkaalkaana uu watay ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal xaraarintan shaaciyay kal horaba xiliban mahad maxamed salaada si aad ugu dhow xubnaha mucaaradka ee olola xoogan wada dowladda Soomaaliya arinkaasi ka duuleysa gar ahaan taliska booliska haram cad oo si weyn dhaqaaq ciidan u wada waxa ay ku wargeliyeen xubnaha mucaaradka in muumin gaadiidka dawladdu kala goostay la soo celiyo taasna ciddig jalaq u siisay maysan jirin taas oo keentay in ciidamada military ee gudoosan dhaqaaq ay ka sameeyaan wadada Makkah al-Mukarrama ee Muqdisho goobii ganacsi dadkiina kala carar ayaa ku dhacay kasoo wali xaaladdu sidii hore ay ka duwan tahay dhanka kale senator Muuse Suudiye Laxow ayaa waxa uu si kulul kaga hadlay xaaladda dalka iyo qabanqaabada xoogan ee doorashooyinka lagu guda jiro isaga oo si aad ah uga mideysan ciidamadan fikirkooda ee aaminsan yihiin ee Muqdisho ku joogaan wuxuu si cad u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka guuro fila Soomaaliya lana mid noqdo madaxweynayaashii hore ee dalka haddii kale waxa uu hayo soo daayo sidoo hadalka u dhigay Farmaajo madaxweyne Xasiiq Maxamuud kama fiicnid madaxweyne Shariifna kama fiicnid darajo ma dheerid maanta sida ay yihiin waa sida ay yihiin ayaa tahay oo mudaxiriirkii uu dhammaaday haddii sidaan wax ka bedeli weyso waxa hayso soo daa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaarroble laga doonayo in Farmaajo yiraahdo istiqaalada gacanta iga saar shaqadeedana ii madax banay markaas diyaar ayaa u nahay ayuu yiri waxa uu sheegay in rakshan iyo toban jiro qoriga ku bilaabo oo konto jir ah kuma aadan rag loo bixiyay shimbir yaan yuur mukulaalo ayuu ula jeeday ciidamada magacyada kala duwan loo bixiyo waxaana uu sheegay in Farmaajo waxa uu hayo uu soo daayo waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamadana Muqdisho aan laga saareynin ilaa madaxweyne Farmaajo uu ka tago fila Soomaaliya waxay arrinkan senatorka ka soo yeeray ay u muuqataa mid si kala dhantaanaysa rajadii iyo sidoo kale wada hadaladii uu waday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble laakiin kale xukuumadda Soomaaliya digniin adag ayaa ka soo baxday wasiir ku xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala waxa uu ka hadlay xaaladda amaan ee dalka waxaana uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Roble uu magacaabay guddi gaar oo ka shaqeynaya hirgelinta amarkii uu dhawaan siiyay ciidamada iskor fadhiyay magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaruhu waxa uu holkadiyay guddi gaar oo ka shaqeynaya sidii loo hirgelin lahaa amarkii ra'iisul wasaaraha ahaa ciidamada qalabka sida iskor fadhiya magaalada iyagoo aan mucaaradii maxaafad lahayn dib ugu noqon lahaayeen xeryadooda
sidoo kale Al-Cadaalad waxa uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin diidan inuu shaqeeyo amarka ra'iisul wasaaraha isagoo uga digay siyaasiyiinta dhaqdhaqaaqyada danta guud aan looga shaqeynin danta gaarkana ay ku jirto. Waxaa rabaa inay bulshada Soomaaliyeed la wadaago inay socdaan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan xubno siyaasiyiin, waxaana uga digayna xoolahaasi in ay sii socdaan. Xukuumadduna waxa ay faraysaa xubnaha siyaasiyiinta in ay ka waantoobaan carqaladeynta nabadda Muqdisho. Wasiirka waxa uusan carbaabin xubnaha uu eedeynayo, balse waxa uu sheegay in ay xubnahaasiyiin siyaasiyiin qabanqaabadoodu ay tahay in xasarad mar kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka abuuraan. Arrinka ciidamada waxay noqotay arrin si aad ah walwalkeeda u wadata. Ilaa lagu kalsoonaan karo waxa ay xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya amartay in mushaaraadka ciidamada ay qaadanayaan la joojiyo, balse ra-iisul wasaare Roble ayaa arrinkaasi weli ka dhaga fureysanaya. Xoogaha waxay tilmaamayaan amarka lagu joojinayo lacagaha ciidanka diidan muddo kororsiga, isla markaana baarlamaanka u laabtay uu bixiyey madaxweynaha. Boqolaal ka mid ah ciidamada dowladda ayaa kasoo baxay furimaha dagaalka, kuwaas oo ku sugan koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga Muqdisho. Ciidamadan waxa ay yihiin laba nooc oo ciidamada militariga iyo kuwo kale oo booliis ah, waxaana ay yihiin kuwo ka midaysan go-aankii golaha shacabka ay qaateen 12 Abriil, inkastoo laga laabtay amarka uu bixiye farmaajo. Waxaa diidan Roble sida xogta lagu helayo, maadaama cadaadis badan dhinacyo kala duwan uu kaga imaanayo. waxaana Roble uu ku gudujiraa sidii ciidamadan dib ugu laaban lahaayeen iyagoo ciidanka natiidan in dib uga baxaan magaalada Muqdisho. waxaana sheegay in Muqdisho aysan ka bixiniba senator Muuse Suude ilaa farmaajo fila Soomaaliya uu banayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobleana waxa uu iclaamiyey waqtiga la qabanayo shirka doorashada ee madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada. Maxamed Ibraahim Macalimu waxa uu shaaciyey ra-iisul wasaare uu casuumaad u diray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si uga qayb galaan shirka wadatashiga. Ra-iisul wasaaraha ayaa qabsoomida shirkaasi muddeeyey 20-ka bishan May, waxaana uu ka dhacayaa magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha waxa uu casuumaad u diray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalk iyo gobolka Banaadir isagoo ka casuumay inay ka qayb qaataan shirka wadatashiga qaran ee dhammaystirka doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayuu yiri Maxamed Ibraahim Macalim oo ah afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Shirka golaha wadatashiga ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka waxaa ra-iisul wasaaraha uu ka muujiyey rajo wanaagsan oo ah meesha in laga saaro khilaafka muddada dheer soo jiitamay, islamarkaana doorashooyinku ay ka qabsoomi laayihiin ilaa ay xilligan. Haddaba dhanka kale, ra-iisul wasaaraha howlihiisu waa ay bateen oo ay kordheen, waxaana kulan uu la qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble saacadii lasoo dhaafay kulan ka qabsoomay magaalada Muqdisho ay ula qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana ay ka wada hadleen sidii la isaga kaashan lahaa nabadgelyada Muqdisho iyo arrimaha doorashooyinka. Intii kulanku socday, ra-iisul wasaaraha ayaa Sheekh Shariif la wadaagay qorshaha xukuumaddiisa ay ku aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho xalsiloon oo la dhan yahay. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi, waxaa ka warbixiyey afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalim isagoo sheegay in kulanka diiradda lagu saaray duruufaha dalka uu marayo, gaar ahaan xasaradihii dhawaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen duruufaha haatan dalka uu ka jiro, amniga caasimadda, xasilinteeda, iyo sidii hore loogu socon lahaa iyadoo la ogyahay in dhowaan ay dhaceen xasarado. waxaana ra-iisul wasaaraha ka go-an in wax walba oo nabad lagu dhameeyo, diyaar garow loo sameeyo shirka qaran ee dib u heshiisiinta ay dhici doona 20-ka bishan, wuxuuna sii wadaya kulamada iyo sidoo kale xiriirka uu la leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri kulankan. waxaa xubnaha mucaaradka Sheekh Shariif ku helinaya musharax madaxweyne Mustafa Sheekh Cali Dhuxlo, kana mid ah golaha shacabka Soomaaliya, wuxuu noo sheegay afhayeenka in uu kulanku ku dhammaaday is-afgarad, islamarkaana mas-uuliyiintu ay isla garteen qodobadii laga wada hadlay sida ay yihiin in loo waafaqo. Ra-iisul wasaare Roble dhaqdhaqaaq ayuu magaalada Muqdisho ka wadaa, halka madaxweynaha Soomaaliya xubnaha la jirana sidoo kale dhaqdhaqaaq ay ka wadaan mucaaradka xubnaha ka tirsan. Roble ayay kulamo la yeelanayaan, halka kulamo kalena abaabulkooda ay ku kordhinayaan. waxaana la ogeyn dhaqdhaqaaqyada ka jira magaalada Muqdisho in Roble halkeeda uu ku guuleysan doonay in mar kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sidii dhacday maalmo ka hor la ysku farasaari doono dagaal kale oo qaraar
magaalada uu ka qarxi doono. Gudaan warka subax ee wanaagaynta daawade wadku maasantahay daawashadaada. Haddii tahay markii kuule soo jarnalkan booqato, fadlan subscribe nu saar muuqaalka la igreeg gambareeka furmaasinid ayaan ku raacnina. Intaa ku kulmi doono warcaynkan oo kale, intaa nabadgelyo.